magacayda owliya owliya cismaan way xalilha ilaahayaan ku mahadinaa xaalad adagaa lagu jiraa roob roob waa lagu jiraa bacla ma haysto qarashka waa xumaaday waa sii qaali macaashadda marka bini'aadamnimada haddii uun daryeel ahelna waa iska rabnaa musqulaha hatee waa nagu yaryihiin oo musqulo ma haysan la magacnaha lagu qodayaa jirta waana naga buuxsan ma rabaan marka xaaladdayna meesay maree intee marka hore asarkaaga hore intee ka imaadee anaku balaamin aan ka imaaday balaamin aa kasoo imaaday muslimiinta daryeel aan ka rabnaa kaalmaadkaan ka rabnaa haddii ilaahay nooga soo qaada hadda kalena ilaahaygeena abuurtay wada nool dadka wax laga rabaaba ilaaha abuurtay nagana ilaahana wada abuurtay laakiin xoogaa baroodhii walaal iskiiga jiraa bacnu ma haysanoo roobaaba dadkii qaadow haaya marka intaasaa xaaladdayna maree caafimaad waa iska rabnaa oo daawo in noola keen waa rabnaa bacyo in noola sii waa rabnaa musqulo in noola daryeel waa rabnaa si walbaan iskiiga baahanna.